السلام عليكم أصحابتي قال قد مانتين كسر هذا كوكي سعاد دمانتي وعسبتين كسر هذا فميلك سبسكرايب كدين حسين قبل لي رسايوكي على قبل الكاسفرتا مروا الفيديو أن سو جلسي دخسيني سو قارن سو أصحابتي ما حيا سمينا بريس بريان والدجاج لك سمي آتو محن بدن آتو سالسن سيدانو سمينا أيدين تسنا داو شوعان سو سفرية دان دب كسارة كدبن وحي روسليد آن كشبه عندنا صحن كانوا حي وجرا شن حبة بصل وعن سيريران وصو جرجري مركز شنtaas xabo basal saliidaas ayaan ku dhex shiilaa ilaa oo kalar dahabi noqdo brown dahabi markuu noqdo markaas waxa ayaan ku darsanayaa bay leaf ayaan ku darayaa caleentan carfisa waa biryani maraqa waxaas ayaa lagu darsadaa hadaa haysanin okay waa kadibna heel iyo qalfo ayaan ku daray and then hal qaado oo wax ayaan ku darsaday xawaaji dhudhub ama kabsar dhudhub sida oo taqaantiin hadda intaas waxyaabo ayaan isku dhex shiilayaa marka basashane diyaar waa sidaas ayaa la rabaa kalarka inuu noqdo and then hadda saxankan waxa igu jira digaag waaye oo si qiyaas yar yaraan usoo jarjaray ayaan ku dhex daray kadibna hadda waxaan sameynaa digaagii basashii iyo bay leafkii aan isku daray ayaan sidaas saliid dhexdeeda ugu dhex shiilayaa kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dar doonaa idin tusinaya hab dhamaantiina ka faa'iido doontiin recipe-gan oo biryaniga digaaga maanta marka saxaabta sidaas ayaan isku dhex shiilayaa digaagan biryaniga aan ku sameynayo basashaan isku dhex shiilay kadibna hadda ayaan ku darsanaa 2 qaad oo basbaaska gaduudka waaye midka boorbarka marka basbaas badan cunin laazima basbaaska askeeray kartaa laakiin hadaa basbaas jeceshid okay waa 2 qaad oo basbaas gaduudka midka boorbarka aad ku darsanaysaa kadib hadda waxaan ku darsanayaa hurud ayaan ku darayaa hal qaado hurud ayaan ku darsaday marka saxaabta hurudkana laazim waa in biryaniga lagu darsado marka sidaas la socdo soo hadda waxyaabahaas dhan aan isku dhex shiilayaa kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonane waa idin tusi doonaa marka saxaabteeda qaaliga sidaas la socdo dhamaantiina marka waxaan ku darsanayaa hal qaad oo waxaan ku darayaa garam masala sidaan u sameeyay videogiis channelkii ayuu ku jiraa linkigana kor ayaa nagu soo qorayaa kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaad oo kaamo ama xawaaji burbur sida oo taqaantiin mid kala soo shiiday kaas ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaad oo biryani masala xawaajiga oo masalada lagu darsado oo biryaniga kaas ayaan ku daray marka xawaajiga biryanigana guriga sida looga sameeyo videogiis channelkii ayuu ku jiraa kadibna hadda waxaan ku darsanayaa 3 qaado tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday waaye marka kaas ayaan ku darsanayaa kadibna hadda waxaan sameynayaa asxaabta si fiican aan isku karinayaa digaaga iyo xawaajiyaasha aan isku daray marka waxa loo baahan yahay digaaga biryaniga aad ku karinaysid xawaajiyaasha si fiican oo karisid because xawaajiyaasha waa waxyaabaha carfinaya dhan biryaniga lagu sheegayo marka waxa loo baahan si fiican in isku dhex karisid kadib hadda ayaan ku darsaday 2 xabo oo yaayo si yar yar aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray and then sidaas ayaan isku dhex karinayaa waxyaabahaas dhan aan isku daray marka yaay badan ma loo baahan inaan ku darsi just 2 xabo yaay ayaan ku daray inta maanta biryaniga aan sameynaa kadibna hal qaado maraq digaag ayaan ku darsaday and then cusbo ayaan ku darsanayaa cusbaha maraq digaagana qiyaastiin ayaa ku darsan kartiin intii adink afkiina qaadays ayaa ku xiran oo cusbo marka waxyaabahaas dhan markaan aan isku dhex daray si fiican aan isku karinayaa marka biryaniga dhan sidaan ayaa loo kariyaa maraqiisi soo waxa loo baahan xawaajiyaasha si fiican inuu u karo soo hadda waxaan sameynayaa markuu sidaas noqday hadda waxaan ku darsanayaa hal bakeero caano garoor ama caano fadhi ama yogurt sida oo taqaantiin midka oo sukar la'aanta waa sukar ma ku jiro marka caano fadhigaas ayaan ku darayaa soo hadda waxaan sameynayaa marka aan ku daro si fiican aan isku qasayaa soo asxaabta caano fadhigan inta ku daran aad aragtid caano fadhiga aad ku daraysid adeeg aduu yahay wax yar is jilaac ka dhig kadibna ayaad ku dari kartaa laakiin asigu adeeg ku dartid hadhow kalgugo ayaa maraq markaa ku dartid sidaas ma loo baahan marka caano fadhiga aad ku darayso waxa loo baahan yahay liisho inuu ahaado markaas aad ku daraysaa marka si fiican in u garaacdid waa caanaha garoorka adeeg yahay qaada ama birta lagu garaaco ukunta kaas aad ku garaacaysaa markuu liisho noqdo markaas aad ku daraysaa maraq dhexdeeda soo asxaabta doo aragteen maraqeeni sidaas ayaan u kariyay
hadda waxaan sameynayaa kabsar caleen oo aan soo shiiday ayaan ku dhex darayaa. Markaan kabsar caleenta waxaan sameeyaa waan shiidaa kadibna talaajada kor meesha barafka ayaan geliyaa. Mar walba markaan u baahanahay ayaan soo saaraa kadibna cuntooyinka ayaan ku darsadaa. Marka sidaas ayaa sameyn kartiin. Saa markaad u sameystid kabsar caleenka markaa halaawayo barafka markaa gelisid waad shiidaysaa barafka aad gashanaysaa maalin walba markaa u baahantid aad isticmaalaysaa. Kadibna hada maraqa markaa sidaas noo karo waxaan ku darsanaa 4 xabo ukun oo biyo ayaan ku soo kariyay ukunta biseel waay. Marka maraqa dhexdeeda ayaan ku dhex riday kadibna sidaas ayaan isku dhex karinayaa ukuntii waxyaabii dhan aan isku daray. soo asxaabta ukunta wax ma loo baahan inaad zaid u karisid because already biseel waa ukunta. So just maraqaas ayaan ku karinaynaa and then inshallah waa arki doontii sida kale aan u sameynaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. I hope dhamaantiin inshallah inaan ka faa'iidi doontiin biryaniga maan sidaan u sameynayo. Marka asxaabta hadda waxaan sameynayaa sidaas markaan aan u karkariyo kadib waxaan ku darsanayaa baradho waayo aan soo dubay. Baradha waxaan sameeyay markaan soo jarjaray wax yar oo saffron ayaan mariyay kadibna saliid ayaan ku soo dubay and then inta ayaan ku daray baradhahan qiyaas ma la asxaabta inta qiyaas aad rabtiin oo baradho ayaa ku darsan kartiin. Biryanigan baradho marka lagu daro zaad ayuu macaan badan yahay. Marka inshallah adinkana sidaan u baroobay biryaniga sidaan u karsado ka heli doontiin inshallah. Marka asxaabta doo aragteen maraqayni si fiican inuu kareysaa marka sidaas ayaa la rabaa saliid dhan sidaas inuu kor u soo baxo. Marka hada biryaniga maraqayni diyaar waay. Soo hada waxay idin tusii bariiskan already waan soo kariyay because video kale ayuu ku jiraa oo biryani oo malay aan ka sameeyay videogaasna waxa ku jira bariiska biryaniga sidaan u kariyo. Marka bariiska sida loo kariyo linkigiisa video kor ayaa inta nagu soo qoraya iyo videoga dhexdiisa commentiga ayaa idin soo dhigaya linkiga oo bariiska biryaniga sida guriga looga sameysto. Marka sidaas la socdo. Soo hada waxaan sameeyay maraqayni markuu biseel noo noqday bariiskii aan soo kariyay aan soo miiray kadib sidaas ayaan ugu dhex shubay bariiska biyo ayaan ku soo kariyay kadibna biyaha marka aan ka miiray waan dhaqay bariiska waan raacsiiyay marka kadib ayaan ku dhex darsanayaa bariiska zaid ma loo baahan inaad u karisid. Kadib waxaan kor saaray waa aragteen wax yar oo basbaas cagaar aan soo jaray iyo kadibna basal aan soo dubay waa basasha saliid ayaan ku soo dubay kadib ayaan ku dhex shubay sidaas korkiisi. Marka hore bariis ayaan ku shubay aragteen kadibna basal iyo basbaas and then hadana bariiskaas ayaan ku daboolay mar labaad kadibna waxaan sameeyay sidii hadana basashi iyo basbaaski ayaan kor saaranayaa. Marka asxaabta basbaas cuneen laazim ah basbaaska iska dhaafi kartiin. Marka basbaaska sidaas u kor saaray kadibna wax yar soo caleen carfiso waa curry leaf kaas ayaan soo jarjaray ayaan sidaas ugu shubay korkiisi kadibna basal aan soo dubay ayaan sidaas korkiisa ugu shubay. Marka asxaabta curry leaf-ka laazim ma aha aad haysanin oo iska dhaafi kartaa caleen carfiso waa aad kabsar caleen ku yaal kabsar caleen ay wax yar isku shubi kartaa aad kabsar caleen ku yaalna laazim ma aha. Marka waxaan ku shubaa baaquligan waxa igu jira caano waaye kadibna wax yar soo saffron ayaan ku qasay marka kaas ayaan ku daray and then waxaan sameeynaa marka xaanshadaas ayaan ku daboolayaa and then waan sii huurinayaa. Marka hada bariiska ilaa 15 daqiiqo dab hoos ayaan ku huurinayaa 15 daqiiqo kadibna bariiskeeni diyaar ayuu noqonayaa. Marka huurinaysid dabka ayaa loo baahan yahay inta u gaabisid ilaa 15 daqiiqo kadibna 15 daqiiqo kadibna biryaniga diyaar ayuu ku noqonaa sidaan. Marka biryanigeena waa ka asxaabta sidaas ayaan diyaariyay. I hope dhamaantiin ka faa'iideen biryanigan maanta oo digaaga aan ka sameeyay. Biryani kale ayuu ku jira channelkeyga oo malay laga sameeyo marka linkigiisa kor ayaan igu soo qoraa comment-kan waa idin soo dhaxgali doonaa linkigiisa. Marka linkigaas marka raacdid waxa uu ku sisnaaya bariiska biryaniga sida loo sameysto guriga. Marka asxaabtayda qaaliga waa kay sidaas ayaan diyaariyay bariiska biryaniga maanta. I hope dhamaantiin ka faa'iideen videogan aad ka heshin inshallah. Videogan like saar si share gareysay walaalaha asxaabtaada warkaan ka faa'iideen dhamaantiga cusubtidna ku soo dhawaaf familka subscribe saar subscribe dhinaciisana gambaleel yarisay ku yaala gambaleelkaas furta mar wal video aan soo gelisay dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabtayda qaaliga adinkana barooway inshallah biryanigan digaaga zaad ayuu macaan badan yahay waan ka heli doontiin inshallah. Marka asxaabtayda qaaliga videogeena maanta bariiska biryaniga digaaga intaas ayuu ku yahay until then inshallah next video is maqli doona with new recipe. Dhamaantiin khayr badan ayaan idhaaf doonay meel walba ka joogtaan and as always ducadiigu xasuusta. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.